gudoomiyaha xisbiga uu ciid injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta shir saxaafadeed qabtay ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay gaadiidkii dhawaantan xukuumadu qaadka sharci darrada ay ku qabatay in ay dib ugu celiso dadkii lahaa gaadiidkaasi. Waxaan jeclaystaa inaan ku daro arintan baabuurtii qaadka la wareegay. Horta arintaas waxaad moodaa inaan ku degdegnay. Qaadka haddee muddo la joojiyey ilaa dhowr iyo labaatan maalmood baheed, qofkii qaadka markaa keena inuu dembi galay waa la ogyahay. Laakiin wuxuu mar haddaanu mamnuuc ahayn forever in xawriis la wareega way foolxun tahay. Talabaad waxa weeye, maalinta horaan waan sheegay, marnaanu hela joojiyey lama oran, laana waxaan ogaa in 60% dadka shaqeeya ay ku nool yihiin qaadka, noloshooda ka soo saara ayaan ogaa in dadka la wacyigeliyo moojaan. Hadan madaxweyne waa bilgareen madaxweyne dadkii baabuurta loo celiyo. Intaasoo qoys oo maanta reer Soomaaliland ayaa maanta aan wax ku khasaarin haysan oo u soo saari jireen lacagta baabuurtaas. Baabuurta la yiraahdo gaagaabayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne arintaa ciidda haddii la yiraahdo dadka ka farxi. Yaa u celi baabuurtii qoysasku hayeen quriskoodii wuxuu ahaa amar degdeg u ahaa oo lagu degdegay buu ahaa. Qaadka waa la fasaxay, tan waqtigiisa gaarina baa la fasaxay. Marka waa inuu ciqaabta proportional noqotaa. Ciqaabta qofka dembiga gala waa inuu dembigiisa in leeg la xukumaa weeye, in ka badan ma fiicna. Wacafu cala naas ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ka codsanaya inuu baabuurta cafiyo, dadka la xilxilay cafiyo. Waxa uu geesta kale fariin adag u diray dowladda Soomaaliya. Madaxweyne si fiican buu sheegay. Horta marka wada hadlina maxay nahay 2012 waxaan ku heshiinay inagoo laba entity ah. Laba dal waxay la yidhaahdeen heshiiya markay dagaalku kala bixi waayeen. Inagoo dagaal maanta isku mahayno. Nabad Soomaaliya xadkeedii qolatii dowlad baan kana sheegatay buudnaan la baxday. Iyagii Soomaali isma haysan. Dowlad Soomaaliya oo dhisan oo dhulkeedii haysata oo sharciyadu ku socota ana ma jirto. Wataas lacag baa lagu qaadanayaa, waxay noqotay hooyo musumaasaqa adduunkay noqotay. Lacag baa lagu cunayaa, dhalinyartaasi loola dagaalama, badii baa la bixiyey, kalluunkii baa la bixiyey, shidaalkii baa la seexay. Dan Soomaali ma taasi idala tahay? Xagee lacagta la qaadayo? Xagee lagu isticmaali doonaa? Nabad ma jirtay? Waa lacag lagu cunayo, waxay corruptionkii gaarsiiyeen gruubkan yaryare.